aniga gurigeyga dhan kaamira ku xiran macala qolkeyga jiifka kaamira ku xiran hadduu mar dambe uu soo hadlo علشان waa soo gudbinaya هذا كهر هذه شخصيا حجرة حرير طيب فرحة مركا صوب بندقي داسي طبعا marka saas aan dhihi ugu dambeyn su'aasha ugu dambaysa dadka daawanaya dadka daawanaya ee ku taxan soo ku xiran lamaanayaashan maxaad ku dheelahay daawadayaasha horta nolosha lamaanaha TikTok ama social media meesha rabaha ay ku soo bandhigaan ani waxa aaminsanahay jilink sida anaga riwaayadaha u jilna inay u jilaan marka hore waxa ay soo qorshaysteen ee meesha ku yimaadaan isku soo fariisanay jacayl assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kusoo dhawaada muuqaal cusub maanta waxaan doonaynaa insha Allah inaan muuqaalkan diiradda ku saarno aan kaga hadalno arrimaha xiriirka guurka iyo relationship hadii la horta baraha bulshada waa la socotaan Soomaa waxaa jira dad badan oo ku soo gudbiya muuqaala iyagoo markaasi soo bandhigaya noloshooda ugu horeyn ayaan horta adiga sida u aragtaa fikirka ah in xiriirkaaga baraha bulshada soo dhigto horta asxaabta waan islaam marka koowaad in fikirka ah in baraha bulshada lagu soo gudbiyo qofka xiriirka ka ala dhaxeeyo horta ani total waa ka soo horjeedaa wax qaldan oo ilayahay sida ognahay TikTok ugu badan hadda baraha bulshada zaid uma daran u isticmaal saqiir wala kabiir lamaanaha meesha saata imaado hada uu baato lamaanihi 2 sano wada joogo sanad saddexaad way isku soo fariistaan soo marka sababta loo imaanayo waxa waaye views wax sax ah ama mustaqbal sax ah ama rabitaan sax ah marka hore meesha ma u maadaan qof walba inuu dad sameysto si hadhow warkiisa loo dhageysto hadee taas ani hadalkeyga ahaantiisa hadii xitaa la dhaho taas ma dhici karto waxa cadeyn kuugu filan boqolkiiba 90 lamaanaha TikTok imaado ama message imaado boqolkiiba 90 xitaa hadee wax yar is dagaalaan way isku soo fariistaan wax ugu yar liska keenane waa qoraal wax ugu badan waa muuqaal fahmaysa hadda arina TikTok ka socotay maalmahaneeto waa kor maraya gabar iyo odaygeeda adii kala tagay waxyaabahaas TikTok aad socdaan maalmahan gabadhi live ayadoo ku jirto waxa arkayso aniga gurigeyga dhan kaamira ku xiran macala qolkeyga jiifka kaamira ku xiran hadduu mar dambe uu soo hadlo علشان waa soo gudbinaya صح soo marka maanta hadeen naag ama oo nin dhaho qolkeyga sariirteeda kaamira ku xiran ama sariirta kaamira ku xiran tahay haday naagta soo gudbinayso videogaas horta ayada ma ka marno labadoodu waa nin iyo naagti laakiin shalay maxay ugu xiratay kaamirada waa inay wax ay ka sameynayaan dadka ay soo gudbisaa soo iyo bulshadiyo mar walba waxaas rabaan mal dhahay waxa sameeyeen mal dhahay aniga dhan waxa leenahay abayo no soo boobsi soo gali qofki kala soo shitaara qofta saas kuugu soo hanjabto soo marka waxa nolosha oo social media taalo lamaana waa fake views dareen hay adigu sida u aragtaa soo bandhigida xiriirka soo jaceylka baraha bulshada horta maxaa la dhihi jiray xiriirka baraha bulshada dad badan oo horta si wanaagsan u isticmaalay way ku jiraan dad si xun u isticmaalan way ku jiraan soo bandhigida horta lamaanayaal qurux badan oo nolosha hadda u cusub tahay in la soo bandhigan kulli waa ku heystaa laakiin ma ku heysti in xumaanta la soo bandhigo waayo qofka marka kala tagtiin oo kaleeto shalay wanaaga isku heyseen afka shalay qof ku amaanaysa in maanta ku cayso qalad waayo qofka bini aadanka caayka ma mudna xitaa qalad walba ka gal ilaahay dartiis ku daa way shalayto wuxuu ku ahaa hal door wuxuu ku ahaa geesi wuxuu ku ahaa kudayasho dadka kale ay ku daydaa moogta maanta laag adina meel soo fadhiistaa kiisaan waxa uru waxa saan waxa laag adila ceeb kugu tahay ad ninka ma ceebeynoosid ama nin ha ahaado ama naag ha ahaato haddaan nin uu yahana naagta ma ceebeynayso adaa is ceebeynayso haddii naagtana adi isma ceebeynayso ninkii ma ceebeynayso adaa is ceebeynayso waayo labada qofood shalay anaga waxaa ku baran oo kale matalan wanaagay noo soo gudbin jireen wacyigelinay noo soo gudbin jireen like ku dayasho waxaa rajayn jirnay dadkaasoo kaleeto ma noqotaa
beri dadkii markay isku dhacaan markii cay iyo saan u ahaa anaa waa cabqarin jiro uma imaato dadkii xitaa mustaqbal ama rajo lahaayeen xataa gadaal ay usii durqaayaan oo rajo iyo mustaqbal ma sameysanayo tiktok ha lagu soo gudbiyo lamaanimada aniga ku haystaa laakiin ha laga ilaaliyo waxyaabaha negative-ka oo hadhowtii qofkii markii uu qofkan ka tago cayda iyo dilaaceedka iyo waxyaabaha lasoo gelinayo ana taasaa kasoo horjeeda hadda ka hor adi shakhsiyan waxaa jira xiriir waxaa day farxa marka soo bandhigidaasi dabcan ku laaban doontaa mise waa ka qoomeynaysaa oo inaa lifekaaga inaa soo bandhigto nolosheeda aan soo bandhigo qof xiriiriga la dhexeeya social media aa keenaya nooma ka qoomameynaya waa uga qoomameynaya shalay qof wanaagsan u ahaa nolola naga dhexeeysa jacayla naga dhexeeya wanaagan ka wada soo shalay wanaageedu fikradda inaa noloshaa soo bandhigto si guud aan si guud ma soo bandhigo just jacaylkaaga hadde inaa lifekaaga privateka ah xiriirkaaga relationshipkaaga inaad soo bandhigto ma ku laaban doontaa wax oo aad sii samayn doonto miya haddii may hadda ani ahaan amal ahaanteeda rajo ma keliya inaan sameeyo because maba rajo xataa kamili wax social media ku jira inaan shukaansadaani haddii if noqoto qof aanba nolol sameysanona nolosheena private ahaan haddaan kala tagna privatekeena ku kala tagnay mar dambe yacni ma ku laabanaysid inaad xiriirkaa soo bandhigto ayaan weydii karaa in aniga xigan xarkee aday weydiinay wallahi tuma bay ha itumi su'aal way furan yihiin su'aal waa ku weydii karaa wada sheekeysanayna horta hadda waxaa dhahday hala soo gudbiyo lamaanaha caadi waa dhahday adigana waxaa dhahday mar dambe inaa ku soo gudbiyo soo bulshada si fiican wax u soo gudbiyaa dhahoosaa adiga ma si fiican wax u soo gudbi sida shal u soo gudbi jirtay ma u soo gudbi sidii lama ku wadid sidii fiicneed maxaa yani maxaa dib uga gurata oo yani u rabi uga gurtaa waxay tahay maghribi bor nolosheeda dambeetay la social media keeno waayo sababta waxay tahay social media horta hore hadda fiiri almost waxaa maleynaa qofka isla socon hal sano waa kala maqanahay still hadda weli dad ay weydiinayo oo waxda meel soo dhigo ama wax kale taa sameeyo still dad ii soo qoraayo hebel aawe hebel intuu ku dambeeyay hebel aanin ba dhalin moogtay hebelkan nolol isku kaay keentay labada qofood nolosha isku fahmi weysana ma ahan in isla sii socdaan ana dabeecadeeda waxay tahay qofkan ani hadii ay isfahmi weyno xitaa walaaltinimo uma wada hadalno meeshta iyagu dambeyso soo marka ma rabi saameyntaas waxay dhibaysaa qofka isleebu weydiinayo ma rabi marka adiga maadaama khibrad u leedahay experience-na u leedahay qofka hadda xiriirka cusub ku jira soo bandhigayo maxaa kula talinayd maxaa ku dhigaa horta niyo marka koow la soo bandhigayo been shay xaraam ah mugtani qofkii ma dhihi kari saaha sameynayso aniba shalay marka soo bandhigayo lagu ila qurxaneed runta fiican moogtay qof walba waxba xiiseenaya laakiin matalan oo kale tafiiri intaada gubanin ka hor dabka macnihiisa ma garanaysid moogta laakiin marka gootid dabkaas waa ka dheeraanaysa waxa leedahay xanuunkaas mar labaad inuu igu soo noqdo so dadka oo aan weli xanuunka iyo dabka iyo waxyaabaha aan arkin waxa way xiiseenayaan laakiin ani maxaa dhihi lahaa kali dhanka wanaaga laga fiiriyo matalan laba qof aa kala tagtay aniga qofba waa kala tagnay weligeena hadalkiisa anoo meel ku haa iska daayay xataa meel inaan soo istaagay ama kama xataa miigu soo dhicin qof wuxuu ii soo qor xataa inaan saaro because waa iska ignore gareeya waa wixii tag way tageen moogta wax soo noqosho leh ma lahan labada qof xiriir sameysanaysa daa lacala xiriir samaysatay anaba shalay ila qurux badan waxa laga yaabaa dad inay ula qurux badan tahay sax oo dadka isku fikrad ma ahan dadna waxaa jiro xiriirkooda private ka dhiganayo ayagoo weligood social media imaano ku qanacsan private-nimadaas inay noloshooda ku socoto xitaa qofka sawirkiisa status xataa aan soo dhigaynin iska daabsho inay TikTok iyo adduunyo kale ay soo dhigaanay saan waxa dhii la qofkii oo saas ebel ahaa sidaada iska ahaaw laakiin qofka xiiseynayo waaba soo gashaba soo ma hoos anaga u xiiseynayna u xiiseynaysa laakiin biri wax kala imaan karo ama kala teegi kartii qofkan ama qofkan nolol hadaa nolol samaystay waa sidii la rabay quruxda badneed laakiin if hadaa kala tagtiin xumaan iyo qofkaas shalayto afka ku amaanaysa ku caaynin waa tahay lawdiina horta waxaa ka mid tihiin dadka wax soo gudbiya baraha bulshada waana garanaysaan habkay u shaqeeyaan dadka isticmaalo dadka caanka aan dhaho ma las dhihi karaa nolosha inta badan lasoo bandhigo waa mid khiyaali ah mise waa wax lasoo xusho la rabo keliya in dadku waxaasi la tuso horta nolosha lamaanaha TikTok ama social media meesha rabo ha aad ay kusoo bandhigaan ani waxaa aaminsanahay jilink sida anaga riwaayadaha u jilna inay u jilaan marka hore waxa ay soo qorshaysteen ee meesha ku yimaadaan isku soo fariisanay jacayl
iyo ayaga rabitaankooda iyo qof walbo dareen ahaantiis inuu qofka kale ku faraxsan yahay ma u soo gudbiyaan jilin iyo meesha in bariis laga wada raadsanayo ma fahmi soo qof kasta oo meeshan soo galo wuxuu arkaa lamaanahan dadkan quruxda badan waxyaabaha quruxda badan soo gudbinayo dadkii way caashaqaan waxaana badisay in lamaana ay ku soo bataan taasa keentay soo laakiin badan soo badan yihiin bariisay raadinooyin oo anaga ma fahansanin waxaan ogaanaynaa markay gadaal dadkii iska xumaadaan ee iska dagaalan qof walba wuxuu sheegaa saas in la sameyn jiro oo markii ayoo la xanaaqsan yahay xitaa dad waxay ku dhahay anagu isku xanaaqsan waxa kaamira tashidana dhigi jirna calashaan laakiin bariiska isdejino si wanaagsan u hadalno soo marka ani waxa dhihi lahay kulay wax oo jileen anaga saar waayada u jileen amal leh wax oo serious maahan laakiin dad isku xanaaqsan sidee inay meel soo wada fadhiistaan ma wada hadli karaan hataa labadaas qofoodee laba qof isku xanaaqsan xitaa ilmaha way wada korsadaan macadallahi kaamira inaa la wada shito guriga la wada joogaa cuntada naay iyadoo ninkad wax xanaaqsan jiko u gasho ee badar u kariso ee u soo diyaariso ee gogasho u gogashaa dad laba qof isqabto iyo laba qof oo xiriir ka dhaxeeyo labada isqaba iyo labada xiriirka ka dhaxeeyo muhiimada isqabidka markuu idin ka dhaxeeyo like meesha isqabid ma taalo xiriirka markuu naga dhaxeeyo meeshan bariiski iyo fiyuuski aan uga jiro ana xanaaqsan ma ku soo fadhiisana waa soo fariisanay qosolka beenta waa jilaho meeshan dada anaga naga sugay oo adiga anina daawanayo kolay ma garanayo laakiin qof walba dabeecad ilaahay u dhaliyuu leeyahay anoo xanaaqsan iska daaya kan xiriirka ila xawray kan iqabaha duuya hataa anoo xanaaqsan wallahi inaan u qoslin because maba iga imaanayo qosolkii la dhahay yani qofka hadaa kala xanaaqsan waa kala jeesanayna markaad waxaa minsanta dadkan wax soo bandhigayo dad wax soo bandhigayo horta ani ma ogi ma ku dambaabi kari dadna way jiraan oo si lillahi u soo gudbiyo dadna way jiraan fiyus isku raadsado oo xaqiiqada dhabta TikTok taalo yani si guud muuqaalada quruxda badan dadku ay isku faraxsan yihiin lamaanaha ah inta badan daawadayaasha ay arkaan maadaama adiga aad tahay qof content creator oo yani muuqaalo sameeyo ma is leedahay yani waa laga soo shaqeeyo waxaa loo raadinayaa keliya views inta badan waxba kama jiro طبعا دي قفل بفيسو راد صنايع مقال قروح بدن ما بحي بنانا تغير جهدي قصد ما بخنا مقال كسنه قروح بدن هذا ودad kan usoo gudbiyo laakiin fikrada aan laba qof isku xanaaqsan wallahi inuu qof make up inuu marsado qofna uu labisado isa banaan isku raacinin ee xataa waxba isla sameyn karin laba qof hadii kala xanaaqsan yihiin way kala jeesanayaan laakiin muqaalada badan TikTok lagu soo gudbiyo 75 like qiyaali waay فانت 75 قيالي واي يانا بقولكبا تضاعتنكاس waxaa waaye dad oo rabaan just inay magac iyo maxal di jiray saameyn ay sameeyaan had sidoo hayaan ay sheegayso kale to naagta oo dhehayso araso halla dhehayso oo TikTok wala gabadha sarto wax yar inaa u gudbiyo walaal macaani oo su'aal ku weydiin ninka xalaal buu ku qabay ma ahayn nin oo like xiriir idin ka dhaxeeyo nin xalaasha horta xal xalaashiis xumeeyo xakaara u dambeeyo Soomaali waxay dhahdana wax un baa ka jira qofkan ilaahay baa ku baneeyay ninka ragga ana naagta ilaahay maradiisu ka dhigay naagtana sidoo kale ilaahay ba cooridiin isku asturey way aad cooridiis banaanka u keenaysa oo kaamiro meel ugu xiras yaa marqaati ka dhiganaysa ilaahay isku keen dooro marqaati idin ka yahay meeshas wax ka socdana like ama ku sameynaysin ilaahay wuxuu raali ka yahay laakiin baf yahay inaad dhahdid maanta oo ninkii akala tagtay calaf uu dhamaada dad oo intaas oo caruur isku haya calafkooda dhamaada kala tagaan oo ilmihii lagu deeriya oo laga tagaa sas ee taana noloshooda hore u sii wataan ashalay wiilkaas matalan da ahaan ma kala fiiriyo wiilka gabadha wiilka yar oo way kala yar yihiin da ahaan maxaa u dhaha sax waaye way kala yar yihiin wiilkaas day TikTok markay soo galayeen walaahi qofka binaadinka dad hilib qaadaa jiro ma ogtay markay fast TikTok soo galayeen walaahi bila wiil ay dhashay ma leen jiraani serious marka oo hadlo laakiin kadib wiilka wuu cayilay wax la soo siinaysa miya ma oji wiilka adii like wuu soo eg wiilki like size-keedu soo noqday sida ida ka rabtay gaarsiisay laakiin hal mid waxa la mataqaana ma maqasho wiliga adii hebelo ataxayaadku ku dhuusay sheekada wade u qurux badan aakhir final way ku dheeshay saas like meesha kaliya kaaga qaldanto xataa abaa macaanay walaashay tahay kornaageed kab isma dheero in la iswaaniyana maanta waxa dunida loo joog waaye social media qof walba wax soo gudbinayaan waxa soo gudbinaysay ciroole ilaa maxal jiray ilmo yar way daawanayaan socodka maqan ma laho walaal ninkaaga ceebtiisa adoo keenin allah alamiya waxa sameynaysa inaad tusin mar rabbi aad marabta
مرة ما بأكل مرة weligay baan arkay qof la soo qarxiyay weligay hal qof aan arkay laakiin باب ما بقولي بعدين بمر عايزنا مال قلدنا hal كنت qof شفتها ana waxaa dhigi jirtay TikTok qaybta ilmaha waa ka isticmaala hebel soo qarxiyay commentiga aqraawad naga daba geey commentiga ilaa boqol hadag soo bixisay ilaa aakhir waa sii daba galaa qof walba wuxuu leeyahay فير صح واي مركي ما قف لسوق رح قف محونا فيديو هلو كسو دعوة واحد في فير موقته سو تصبح حدانا مرك ضد كده من حمانتي ربان وانا قد حمانتي رادين انه سو قفكم حقوق فكرة مرك سو فيوس كل هاي مسا كاميرا حرت ام قفك عيبتي سي قفك لانه ولا عيبتي سي انه بناك كانوا waxaan ka magagalay qof waa tahay gunaanaska ayaan maca هايوات waa la jiro loo isbaash iska caadi waay ayaan ma laga yaabo inaad soo bandhigto aniga maya anoo yara soo bandhigi waa anoo duqoobo oo cereystay maya marka waa duqoobo marka maya ma laga yaabo ilaahay iguma keeno insha allah inta badan Soomaali bis xitaa ma aha couples iyo relationship dadka sameeya inta badan muuqaaladaas YouTube xitaa cadaanka xitaa marka loo tixraaco waxaa dhacdaa in badankood ay kala tagaan sheekada ay ku dhamaato maala si xun maxaa u sabab ah ayaa isleedahay dabcan والله بما هو day waxa u sababay ma taqaanaa matalada hadalay dad waxaan daawanaa waqti waxa dheera xumaan naga ma oo waqti heblow kala hadaan Allah heblow kala hadaan helaan niida ka dheer waqti labaas qofood yiro waxaan aad malada u dheesid way baxay waqti aad il bini aadam buura jibs abu bini aadam u dul qaadanay wixii aan labada qofood soo taageerayso waxa maqlay way kala tageen inna lillahi wa inna ilaihi raaji'un waa ka tagay laba kala hadana qabsanay waxa labada laba kala tagay ma aha wala labada igu tarneed ay isdii jiray ba kala tagayaan ma aragtay maalinta la way kala tagay saa u naxay in aan ilaa fir amal macquul ma TikTok gala wara beera wiliga comment ana qorin qof gala beera shay loode ina horta farxaan oo dadka lamaanaha kubana waa kuba jaceyl oo xiriir wado kubana waa kuba isqabo horta kuba isqabo ana waxa dhici kara calafki iyo meesha ku ekay calafki dhamaado il bini aadanka xataa laftirka durac sababta dadka badankood ma sha Allah ma karaan fahmaysa taas waa laakiin midda lamaanaha ani waxa dhici kara qandaraaski dhamaaday wax la soo gudbiyaa la waaye soo marka baash maalin walba wax si loo sameeynaa baaba loo waxeenaa baash maxay keenay marka da sheekada dhamaato maalin kasta fil u soo deyneen aboobe fil u soo deyneen adii ani u soo deyneen hada fikrad keeno ismaalada an ay keeno maxaa isku sheeganaa هذا قف فكرتك كيلسي هذا أنا قف فكرتك هلا هذا سو أنا كاسة أمسينه هي متكاسينه لكن سكن صح ده نلاش علف كي أدم هذا قطرت أدم هذا أري ما كلا تسكت دجال كران كان علف ما بدمان كرب حرير لا علف مع واحد ما بيسكن درسنا fiiri labada qofood xiriirka markuu ka dhaxeeyo sida loo sheekada ay istaagto sama sheekada day baartu ay leedahay baartu haday dhabad baartu ay leedahay waxa isguursada season 2 guurki hadar uu si socona sheekada boogta hortooro laakiin calafkiya meesha ku kana waa calaf ino horta labadu ilaahay irsaaqooda isku daro ba horta is helayso xaqiiqada dhabta waxay tahay ilaahay haduu ku qormaanta xab biyo aheed hebel ina is heshiin oo labadii isku soo beeganto habarteeda ka taa is helayso waa soo dhadhaminaysa kadib kala taga daarabtiina ilaahay isku keen qor laakiin calaf shay inta calaf la jiro أنا قدرت ربح مكهلين بعد هذا لمدة سوشيال كما دام أو نورس وإحنا نورس وجود بنا أنا كهلونا أنا فكر هانت إذا وحيا لما هذين مركز لكن مدة جور كأ وضد كان نور وحيابك كلا دعكر أو قوس كأم وحيابك أي قصية دعكر أما إيش لفت كذا بعد عضبه ما فاهم إذا مركز أسأل هنا ugu dambeyn su'aasha ugu dambaysa dadka daawanaya dadka daawanaya ee ku taxan soo ku xiran lamaanayaashan maxaad ku dheelahay daawadayaasha daawadayaasha horta daawadaan dadkaas horta waxaa dhihi lahaa walaalayaalow maya horta sharaf way leeyihiino dadkan bariiskoodii baa ilaahay idinka soo geliyay ma fahanteen daawada waxaan dhihi lahaynay waxyaabaha qofku qoraysiin dadka waxyaabo ay ku kala tay karaan ama waxyaabo ay ku kala shaki karaan iyo waxyaabo ay isku soo ceebeen karaan horta reer comment yaa wax isku dira fast labada qof iyagoo nabad
قفا وحسو قرا سو اسكو فير والله أنا كم تبقري أنا لايك وأخرستا سو كو فيري موجتي سقدنا وفيري قبل كلا سقدنا وفيري ناكتي سو ماشي فدسو أو تيكل ساس وفيري قفك بلا يشك يا قلا شدان لا شكتنا وارو فيديو جو في قفك مركش هذا أوف فيديو سو فير نسيب أضدابضي أحس لا الله سب سو فيربو وارون يا هبلاي فيرنو يا هبلاي ماشي جوجتو سو شك يا ماشي ما ناكتي اسكداف بعضها بشكنيسدبو سو waxyaabahaas dadka ka dhaaf walaalayaal dadka hore u socdo ku dhaha u duceey inuu ilaahay isku siihaa isku sii waxeeyo like iyo share tan u badiya anaga na soo gaarsiiyo iska daawanay aqal soo gaarsiiyo iska daawanay arda recommend walaalayaal wato recommend waxa la social media ayaga isku haya run ibay waxay taabo anyway dadka isqabo walaalayaal ilgaar ku fiiriya dadka isjecel lahaa isku dirna hadda dad badan oo isqabo oo waxa jira oo isku dirteen maxay ahayd qof oo TikTok hebelay afdheer alilaayo afdheer ya baayada qabrigaaga ya qodi dar wallahi bila gabadha soo ugu daran dadka isqabo soo qarxinaya marka haltii u darreeto caawa la sheeday wiilka taa ila fool xumaaday marka arkay oo isla socdo hadii jiro ma sha Allah hadda marka arko hadii waxa soo xasuusana kiimo ho ma dhaysido ilaahay ka cabsada itqullah wal dhimana hadan shacbaan lagu jira jooga wala iskala xulooya qaybtaas ku jirtida xataa ma ogid adoo dadku wali dheen walaalayaal ay cafiya qabriga lagu daadiyay afdheer ما يعاد شعبان lagu jira soo aan dhal rabo marka wixii ahay had soo gudbiyo ما يا فشلين بسم الله داركد waxay ku bedeshay noo soo gudbi waxaan kaga hadlaynaa saameynta baraha bulshada صح يا قناه كومنتي ما وصل صار علي قفك خلدان ilaa iyo kulanti dambe ciao مع السلامه